سعر بررك أي أساسي waxa uu saameeyaa adduunka waxana dadku kharash badan ay ku bixinayaan cunada shidaalka kirada guryaha iyo gaadiidka la raaco dadka soo galootiga ay lacagaha u diraya kuwa ay jecel yihiin ee ku nool adduunka ayaa hadda waxa uu dhigmaysa lacag yar maxaa yeelay waxa lacag badan ay ku kharash gareynayaan waxyaabaha daruuriga ee ay u baahan yihiin fursada kaliya u bannaana waa in toddobaadka dhammaadkiisa oo ah fasaxay si adag u shaqeeyaan oo weliba ay qabtaan shaqo labaad iyagoo joojinaya inay cunaan khudaarta iyo hilibka markaasi kadib ayaa waxa lacaga ay u diri karayaan qoysaskooda ku sugan waddamada ay ka yimaadeen oo laga yaabo inay ka jiraan gaajo iyo colaado Carlos Huerta oo 54 jir u dhashay dalka Mexico tagsina kaga shaqaysta magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegayaa in toddobaadkii uu meel dhigan jiray $200 laakiin hadda uu dhigan karayo toddobaadkii $100 oo kaliya Lisa Chatas oo 94 jir ayaa bishii waxa qoyskeeda oo ku nool dalka Philippines ay u dirtaa lacag u dhiganta $190 waxaanay ka xoogsataa jasiiradda Qubrus si lacag ay ugu dhiganto ayaa waxa cunada jaban ay ka iibsataa booshariyada iyadoo dharka qiimahoodu uu jaban yahayna ka iibsataa ururada sadaqada bixiya dhaqaale xumada soo food saartay adduunka ayaa waxaa sababay cudurka COVID-19 isbeddelka cimilada iyo dagaalka ruushku uu ku qaaday Ukraine oo cirka ku shareeray qiimaha lagu iibsan jiray cunada iyo shidaalka 77 milyan oo qof oo adduunka ku nool ayaa toddobaadyo gudahood noqday sabool kadib markii la waayay qamadigii ka soo gudbi jiray badda madow markii ruushku uu qabsaday Ukraine bishii February ee sanadkani sida ay sheegtay barnaamijka horumarinta qaramada midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyay UNDP Mahdi Warsame oo ah 22 jir Soomaaliya oo Mareykanka tagay isagoo daayar kana shaqeeya urur daryeela Soomaalida la nool cudurka autismka ayaa bishii eheladiisa ku nool Soomaaliya waxa uu u diri jiray $3,000 Mahdi ayaa shaqadiisu waxay u kala qaybsan tahay gobollada Ohio iyo Minnesota waxaana hadda uu awoodaa in bishii uu diro $1,500 iyadoo Soomaaliya ay ka jirto abaar ay dadku u dhimanayaan sida qaramada midoobay ay sheegtayna wax halis ugu jiray nafaqo darro ay u dhintaan 500,000 caruura waaw wasbirkiisu fiican saaxiib wad keeshi samaa ma sha Allah saaxiib maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa